مانتا ومالين وين ومالين قيمة بضن ومالين كلا أو أنجاني قول لطابن كرو أو هيديديلة أدوان أكسلة ومالين فرحد أيوتا هاي وحبرشة الصوماليات قوبتك الصوماليات يوالدك الصوماليات ومالين موجين هايس المستقبل إفايا وضل كينا وعكت الساري رنتي آدي آد بان وفرح سنة هاي وقنا ما هاد علينا يا وزارة دا وهرمود كي هاي وزير فرح دادال كي هاي سمايين وهاي هايد كسو بلابين إن هاي ديب وإيجيسكو سمايين هنانك وحبرشة دالك إن هاي ديب وإيجيسكو سمايين سيدا أي وحسودان كدبنا أي غوستين إن أي كسو بلابان إن أرضاد الصوماليات يوالد كصوماليات لون حريستو ديب لو إيغو أيغو مركي غو ريستيبا خرشكي أيكو بحنجرين شهادوينكا كعفيي كدبنا كسو قدبي و أركيين أي لغا مارمان تهي إن داد كصوماليات دولدو أيكو عليسو عنشورتا أيكا قادو صدح كون او معلن اني لغا مارمان تهي ارضيدا الصوماليات سي اي وحو برتان او ان كبادن دور مليون صدح مليون غاري سو ارضي او صوماليات او باد صوماليات او غاري حلقة وحبرشادة لكن ان هلين فرصداس اني تاني او تهي بلو حال كود سي اي او هلان وحبرشو أدياد بوزارة خنتي أم حسن تاعي ووزيرك هرمود كيا هاي وزير الدولة وزير حيانك أقسمها يدمن شغالها وزارة وقوع مانا يا مركان ساس لي هاي وح وزارة كم إذا دمن وزارةها وحبرشة الدولة قبل هذا وأمانيهن وينكم هتسيهن والله قام مارمان دولة إني خدمات سيسو شعب كذا دولدو حي قاعده عنشور تاس دد كوينه كو نقطا ايدو اديق امني اديق وحبرشو اديق عافيمات تاني وا اديقي وحبرشدا او ان بلوني الاه ايدنكيس او انا كو سكون دونتو ارضي سوماليات او وحبرانيسا oo aan gaari doono insha Allah kulligood inay awood u yeeshaan inay iskuulka tagaan ayaga oo aan ka baqaynin fiiga laga qaado ayaga oo aan ka baqaynin inaysan access u haysan inay meeshaas gaari karin waan gaareyna tanina waa bilowgi marka maanta waa maalin weyn waa maalin ku cusub umada Soomaaliyeed ku cusub waay in saddex kun oo macalin لقادنا يو ددك الصوماليات إن لو شيغو سي عدالة ده لو شيغو سيكستو أو أي قفكو فرصد أو غمي نقول لها إن لو سمييو ما أنت وحا سي الله شيغي امتحانك قليسو سيديد كون أو معلن أو صوماليا أو سيديد ده كون قف وليبا والربائين وكمي نقول صدح داسكن وحيكو قليان لبي الله باتن قوبوت يكوب يتوان مقالو مقالو دان عاصمة داعا توان ميلود ايا لغي قليه انتا كالي ودولد قبل ديادا فرصد فيعان ايا اوتاه شعبك الصوماليات وقول وحان ربا مركا انان ارهدو معلمين تاس كو قوليسان دونا انان ارهدو همباليو هردعا انان ادرو وحاكالون وشيغايا اني اوغادان اني مسوليات قادي دونان waxay ku shaqeyn doonaan oo la siin doonaa mushaar laga soo aruuriyay hooyada Soomaaliyeed ee banaanka la fadhisa yaanyada iyo dhowrka xabbe muuska marka mas'uuliyadaas ayaa fuuli doonta hadii la yiraahdo waxaan rajaynayaa inay ogaadaan in ay la isdaba gali doono la isku xisaabtami doono hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in aanu geeda inuu wax ugu barto
gabadheeda inay wax ugu barato inay waajib tahay marka macallimiintaas mas'uuliyad aad u adag ayaa fuuli doonta waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan hadii Ilaahay raado dad tayo leh oo qiimaha soo bixi doona maxaa jira 8,000 oo macallin hadii 3,000 laga soo oo waliba markii ay ku timid 8,000 short list ay ku yimaadeen oo kadibna markay imtixaankaas galaan saacado badan socon doona maanta haddana interview ay gali doonaan hadii la yiraahdo interview laga qaadi doono kadibna 3,000 saas ay ku soo bixi doonto taas macnaheedu waxa weeye inay soo bixi doonaan macallimiin tayo leh oo ubadka Soomaaliyeed waxbarasho tayo leh u gudbin doona hadii la yiraahdo marka macallimiintaas mas'uuliyaddaas aad ugu weyn ba saaran wayna ka soo bixi doonaan ilaahay idankiis dawladdu way dadaashay xukuumaddu way dadaashay wayna dadaali doontaa tanina waa bilow kuwa soo socdana sanadaha soo socdana waxaan rajaynayaa inay sii bataan sanadkan 3,000 ee macallin ayaa budgetka lagu daray ee xukuumadda marka sanadaha soo socdana insha allah way sii badan doonaan ilaa aan ka gaarno in aan ubadkeenna u helay waxbarasho weliba bilaasha mas-uuliyaddaas macallimiinta markaan ka gudbo shacabka waxaa saaran mas-uuliyadda saaran waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed ka rabnaa maadaama aan bilownay inaan dib u soo noolayno waxbarashadii oo ay ka bilaabatay in 3,000 oo macallin la qaato de 3,000 ee macallimiin waxay u baahan yihiin iskuulladii ay dhigi lahaayeen ee ubadka Soomaaliyeed wax ku bari lahaayeen deegaanada marka la degan yahay ee asalkoodu ay lahaayeen hay-adaha waxbarashadu waxaan codsanaynaa meel kasta oo waddanka la joogo ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato meel kastoo la joogo dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalay ee hay-adaha waxbarashadu lahaayeen iyo wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la banneeyo si loo dayactiro si loo dhiso si ubadkeenu wax ugu bartaan in ay qoys deganaa ama qoysas deganaa deegaan muddo deganaa aan dhul iyo guryo kale iyo waxba toona lahayn in laga bixiyaa way xanuun badan tahay waxaase ka sii xanuun badan kii loogu talagalay inuu wax barto oo meeshaas wax ku barto inuu bannaanka ku ciyaaraayo oo bannaanka asagoo kabala taagan yahay waxbarasho haysan taasaa ka sii xun sidaa darteed danta caamta caamka iyadoo la ilaalinayo waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyada oo aan la qasbin iyaga oo aan la pressure garayn inay si iyaga ka timid inay u banneeyaan iskuullada iyo meelaha kale ee waxbarashada loogu talagalay ee ay degan yihiin waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha ammaanka ee shaqada ku leh iyo hay-adaha waxbarashada kulligood inay iska kaashadaan in la banneeyo goobihii waxbarashada si loo dhiso ama loo dayactiro oo loogu diyaariyo inay ubadkeenu wax ku bartaan taasna waa lagama maarmaan waa cusub baa inoo beriyey waqti cusub baan ku jirnaa waxaan rabnaa inaan dib u soo noolayno dhammaan adeegii bulshada maanta inay noo bilaabatay marka guul baan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare waxaanan leeyahay guuleysta macallimiintana waxaan leeyahay guuleysta hambalyaan leeyahay waddankeenu horey buu u dhaqaaqay aan halkaa ka sii wadno aana iskaashanno si dhowna aan u wada shaqayno waad mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw asbuurkiisu fiican saaxiibe waad ka heshay sama ma sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa